ilaa waxaan ka baryayna hooyooyinka ooynaya oo caruurta dhibku ay ku hayaan inuu dhibkaas uu ka dulqaado in caruurtaas ay ka ooynayaan hooyada ay ka ooynaysana inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala jidka qeyrka badan uu waafajiyo ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ugu tuugtaan caruurteena inay guursadaan oo ilaahay subxaanahu wa tacaala guur xalaal u sameeyo waayo wiilka markuu karo ay gabadha ay korto ay gurigi joogaan waxaa tihiin dad jin ah aabbaha iyo wiilka waa isku da waa laba libax gurina kuma wada noolaan karaan laba libax laayinka labada hal meel laguma hayo karo zuug haddaad tagto labada libax oo ragga ah hal goob laguma hayo marka wiilki markuu soo koro oo 25 soo gaaro libaaxi weynaa waa aabbaha guriga jooge libaaxa yaroo haatan soo baxay oo wiilka uu dhalay ah ma heshiinayaan waayo libaaxa weyn waxuu arkayaa waxyaabo qaldan libaaxa yarna wuxuu arkayaa waxyaabaha aabbaha uu diiday inuu weerug soo qaado yaa ka dhex faa'iidaysanaya shaydaan shaydaanka ayaa ka dhex faa'iidaysanaya laga yaabo dhanka hooyada inuu ka soo galo ay dhahdo libaaxa weyn warniyo libaaxa weyn adigaa weyne adiga guriga ka bax ee gurigi libaaxi yaraa ee ku reebato libaaxi yaraana marka uga dambeysa uu hooyadiisa cuno subxaanallah marka caruurta loo duceeyay taas ayaa muhiima laba libaax guri ma wada joogi karaane hal libaax loo guuriyo hooyada marka hadday u guurin weyso wiilkii 25 jirka ah oo libaaxoobay oo aabihiisa doonayay in uu weeraro de marka de xaajiga hadirtee ma libaax kale u yaa mid kale ku darto taas labadaas jidwe guurka labadaas dhan oo aadaya hooyada libaaxa weyn ha habayso ama libaaxa yar ha habayso labadiina mid kale bta qaata idinka idin taala waa saalim dhowre 5 bisha 2aad ee sanadka 2023 wararka britain halkaas ayaan ku soo gabagabeynaya waa 15 habeenkan caawa ah bisha rajab ee sanadka 1444 ee hijriyada waxaan soo dhaafnaa wabillaahi towfiiq assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh